وقال كنا عدو كان كليه كورتك أود الملهم كدرتك ملهم أو ودمدي أود بنا إله ما أود له دقالها بنا أودي أرسنا دنع والبابا إيه حدا لدى الدعاية ودي بدن وكهيستو وكو صور نقضي مركالي وكل أي بلابين هراء أو أي سميان الحنكورة إيه لوك داون marka anaga oo de aan ognahay xaaladeena dhaqaale xaaladeena caafimaad ee xaaladeena bulsho anaga og runtii waxay nagu tahay inaan qaadno waxaan sahlin laakiin mar walba allaan noqonaa allaan xasuusnaa inuu ilaahay naga badbaadiyo cudurkan iyo aafadan saf mareenka inuu ilaahay naga badbaadiyo ilaahayna waa noo aqbal alxamdulilah مركي هو الله والله أقبلي هذا نوح أنا مثله الله نوح أقبلي لكن إن أنا أبدي أن أقول شيء إنه مر والبابا إيه وحيابها أبا عن كهر تجلس أبا عن أو يتهي أفك إلا حطه قامه مر وإلا ضغطه إن أنا لسودوان أو أنت لك كلفوجان كان لك كلفوجاده كل ما ضل يريه إن هدي ضد إيه بنتام إيه إن هذا إنه سيدا قابك وفي عن محيي اللي فافنتي سو سيدا الشيء إن كدر أنت هاي مرفوق قفك نولي إن أن رعنه أوامرك يتصالين توزارة عفماتك إن تحدر كستا عن سمين كرنا إن أن قلنا طلبات برا دينته إيوه وعي قلنت الشعب أو أن رعنه علوم ماذا أو أهونتي لد أهل لوني جيشته oo codkooda meel walba gaari karo inay kor u hadlaan ay dadkeena u sheegaan aafada iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan iyo sida ugu habboon oo looga hortegi karo masaajidyada waa waxweye goobo cibaado weeye hal xiro ma oran karno dee waa meelihii lagu cibaadaysanayo way goobihii lagu cibaadaysanayo laakiin in la helo qaab loo kala fogaado oo aan laysu qaadsiinin cudurkan saf mareynka ah marka hawshaasna waxaa laga rabaa culimmadu inay u istaagto sidii hadda ka horay ugu istaagtay waxaan ognahay muddo 3 isbuuc ah inuu aad noo hayo cudurkan testigii ugu dambeeyey oo la sameeyey guud ahaan January wixii ka horreeyey marka laisku daro inay ahayd 14,000 dadka laga helay inay aada u yaraayeen marka loo fiiriyo hadda 3 ugu dambeeyey testiga la sameeyey weliba noocaan inuu yahay nooc khatar ah oo aanan cidna u aabayeelin awal waxaa ladahaa dadka waaweyn keliya iyo dadka precondition pre-existing conditionka qaba inuu u daran yahay laakiin hadda waxaan aragnaa inuuse cidna dhaafin dhalinyaro iyo waayeelba marka in aan ku lugeyn yar iyo weyn baan u istaagno sidii aan macluumaadkan isu gaarsiin lahayn ummaddeenana aqoontooda iyo wacyigooda kor ugu qaadi lahayn saan sheegayna hawshaasi annaga dhan waana wada saaran tahay laakiin waxaan u xilsaaraynaa inay qayb ka ahaadaan culimmada rugta ganacsiga iyagu naftigooda waxaa sidii hadda ka hor aan u sameynay ile dhowr jeer horaan u kulanay markii sanadkii lasoo dhaafay xaaladan oo kale aan galnay runtii waxay ka qaateen qayb maxaad leh qayb weynay ka qaateen iyagana waxaan rajaynaynaa intii in ka badan oo waqti iyo dhaqaalaha inay geliyaan maxaa yeelay guryaheennu joogaa fakhri iyo taajir midna ma laha marka in aad wax alla wixii karaankiina ah aad gaarsiisaan ganacsatada soomaaliyeed meel kastay joogaan inay qayb ka noqdaan maxaan ku leeyahay kaambeynkan hawshan dhakhaatiirta waxay la tahay dalku khatar ayuu ku jiraa howlahoodii rotiinka ahaa in aysan ku ekaanin oo ay volunteer gareeyaan maxaa yeelay isbitaalka keliya hadda aan hayno oo hawshan aan u asaan garanay waxa weeye waa martiin oo aan u xilsaarna hawshaan
waxaan aaminsanahay inaysan qaadi karin in cisbitaalada kale la furo oo kulli la gaarsiiyo cisbitaalada dalka. waxa dhimanaya waa hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo caruurteenna weeye. wixii nool baa daaweyn kartaa ama daaweyn doontahay in laga hortago inaysan dadkeenna aysan ku baabi'in cudurkan aafada oo safmareenka ah, oo cisbitaal walbaba uu qaybtiisa qaato, kaalintiisa uu qaato, ururada bulshada oo qaarkood halka nagala jooga iyaga naftigooda in ay bilaabaan inay dadka gaarsiiyaan kambeynkan ama ololahan. ololo dad gaaray leeyihiin maaha, dowladda keliya ma laha, annagoo dhan baa iska leh. maxaa yeelay wax dowladdu qaadi karto ama awooddeeda keliya ku siman ma aha. saan sheegay, waddamadii qaniga ahaa oo dhinac walba u dhisnaa oo aan waxba dhibaato arag yaa qaadi lahaa. marka annagoo ilaahay kaashanayna, annagoo garba haysaysanna, oo qaybaha kala duwan bulshada iyo dowladdu iyo ganacsatadu iyo culimmadu oo iswata, iyo annagoo ilaahay kaashanay unbaa runtii ka badbaadi karna cudurkan oo aan u dhanna annagoo dhan. marka waxaan isugu kiin yeelay maanta in aan hawshii aan haynay shalay aan laba jibaarno oo aan xoojinno, oo qof walba meesha uu joogo uu ka qaato kaalintiisa, oo aanan cid gaar ah aanan ugu hadlayn hawshan. wasiiraddu iyo wasaaradda howlwadeenada wasaaradda runtii waxay qaateen kaalintooda, shaqo wanaagsanna waa qabteen. laakiin dee waddan soo kabanayaanna oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa capacity shaqo ay aad iyo aad u yartahay, marka annagoo bogaadinayna u hambalyeynayna shaqadii qabteen. laakiin waxaan ognahay inaysan intaan in ka badan aysan qaadi karin, oo ay u baahan yihiin in qof walba oo muwaadina uu kaalintiisa ka qaato, si joogto ah dadka inaan wacyigelinno, miidiyaha aan haysanno, aan isticmaalno, subax walba dadka aan u sheegno, goobaha ay joogaan aan ku gaarno, hadday tahay masaajidyada iyo goobaha ganacsiga iyo meel walbaba aan ku gaarno, oo aan u sheegno cudurkan inuu yahay cudur dilaa ah oo khatar ah, loo baahan yahayna in aan ka hortagno kadabataggiisu inuu yahay nasiib iyo qofka xaaladiisa caafimaad uu ku jiro ay ku xiran tahay inuu ka badbaadiyo tii ilaahay. marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in cudurkan uu na dhaafiyo, inuu ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryeenaa aafadan aanan qaadi karin ilaahay inuu naga ilaaliyo. idinkana dee waxaa ducadaasi inaad idinkuna qaybtiina ka qaataan, oo ilaahay aan noqonno oo aan ducaysanno inuu ilaahay na dhaafiyo. intii dhimatay allah u naxariisto. dad aad qaali u ah yaa naga baxay usbuucyadii lasoo dhaafay, oo bulshada runtii indho u ahaa, waqtigooda dhammaaday. ilaahay ha u naxariisto jannadii.